waayeelka iyo waxgaradka deegaamada xabaalatumaalo iyo riiga oo masaafo kooban galbeed kaga beegan magaalada Berbera oo maanta shir isugu yimid deegaankaasi ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen cagafyaalkaasi la geliyay oo lagu sameynayo free zone ama suuqa xorta ah ee ku xidhan doona dekedda cusub ee magaalada Berbera mashruucaasi oo lagu sheegay inuu yahay masaafo 20 km deegaankaasi oo xadigiisa lagu qiyaasay masaafo 20 km ayaa waayeelka iyo waxgaradka deegaamadaasi waxay sheegeen in deegaankaasi yahay in goobtaasi tahay goobtii xoolo daaqsanka ahayd xilliyada abaaruhu dhacaan ay xooluhu ku baxsan jireen sidoo kalena deegaan oo ah dadka reer guuraaga ah halkaasi degsiimada ku ah waxaanay baaq culus u direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay sheegeen inuu arintaasi wax ka qabto maadaama deegaankaasi yahay mid muhiim iyo qiimo weyn ugu fadhiya dadka reer guuraaga ah iyo waliba xoolo daaqsimeedka waxaan hadal ka jeedinaynaa baaq baaqasi waxa weeyaan qaylo dhaawi dhulkii daaqsimeedka ahaa ee xoolo daaqayeen ee aan magaalo u dhoweyn ee 3 kilomitir ama 4 kilomitir u jiray magaalada ayaa cagafyo la geliyey rag baa keenay gobolka Berbera jooga raggaasi markaanu joojineen nimanwaa ka jooga daalkan waanu daaqsimeed reeri baa yaalla kaysa waa la harsanayaa garaacaysan waxaamaaha magaalo maaha waxay yidhaahdeen madaxweynaha ayaa bixiyey madaxweynaha cidsiiyey isagaa arrinkaa ku shuqulaya anagu hawsun baanu leenahay waanu qaadan kari weyne madaxweynihii dalka ayaa bixiyey dhul daaqsimeedkan waxaanu qaadanay maaha waxaanu qaadan karayna maaha waxaanu leenahay madaxweyne arrinkaa isagaa waxaanu doonaynaa waqti aan dheerayn inaad jawaab laga siiso oo ay dadkan dee meesha yaalla haddaad bixisay jirtana yee aad meel udaad guraysoo dareertad aad wadbaa urow keento iyo xoolahaba haddii ay been sheegayaanna yee maxaa kabada saaran imankaa beensa loo sheegayay adigaana ku xumaynaya anagaana xumaynaya waxaan halkan ka sheegay baaq uga diray madaxweynaha Soomaaliya Musabiix Cabdi waxaan u sheegaynaa haddaan nahay dadkii xoolo dhaqatada ee reer miyiga ahaa waxaan ka hadlaynaa sheegaynaa in dadkii xoolo dhaqatada ah dhulkii xeebtii wixii laamiga ka hooseeya wixii ka hooseeya horay u baxday dhul aan leenahay maaha waa dhul aan laga xidhay wixii laamiga ka sarreeya koonfur ka xiga ayaa u bannaanayd ku reer baa ku soo baxsaday abaartii dhoweyd ee hawl laga yimi ee wax abaar weliba dhacday waa dhul daaqsimeedkii kooxyada la yidhaahdo dooxa la yidhaahdo haddii aan laba kuuroo yahay dhumaylow dhumayle haddii aan laba dhidhin haddii aan laba kuuroo yahay dabeerjoog haddii aan laba kuuroo dhalaan jiic haddii aan laba kuuroo yahay meesha kalgumare waddanka baaxaddeeda buurtiyo hoosteeda ilaa waddada ayaa cagaf la gelinayaa ay isu bixinayaabaa la yidhi marka abaaruhu dhacaan waa meesha xooluhu waxaa halaa ku soo baxsadaan geel iyo ariba niman haddii aan laba kuurooya markaan uu yidhi waxaa jooji aan iska wargaadhna waan yidhi xilxilii buu yidhi madaxweynaha waxaan u shaqada bixiyey areeryubaan idinkeedii hanshabaad baa dhacday dhulkaygala loogu hanjabi maayo lanaguna xidhi maayo waxaanu leenahay nabadgelyo imika aan ku hadlaynaa ninka la yidhaahdo taliyaha qaybta ayaa nabadgelyada lala galay cid waxba maanu yeelin bahalo waxba maanu yeelin dad waxba maanu yeelin waxaanu ka hadlaynaa haddaa waxaa haddii aad waad bixiseena dadkan halkii aad waxaa suuqaysa kaaray gey madaxweyne haddii ay been kaa sheegayaanna waa dhul daaqsimeed mana ogolin in lala xaaro in waxna laga qabto ma ogolin haddaan qof laga hadhaynin waa halkaan ku dhalanay waa halkaan intaa ku leegaanay meel kalan haysanaana ma jirto Soomaaliland waxa weeyaan intii ah inta xooli korba ugu hadho haddii korba la cirib gelinayo ma yeelayno halkan baaq baanu ka jeedinaynaa baaqaas waanu u jeedinayno madaxweynaha annagoo ah odayaashii beesha labada waddo u dhaxaysa ilaa buurta ilaa xeebta annagoo ah waxaanu madaxweynaha u sheegaynaa halkaa xeebta la yidhaaho afar geed baa ku yaalla
أفرتها جيد دتك يحولوا ما يكون نوري أفرتي ما والله شريعة وأكلن وأقولع وأسرماني يشارين جيد حمل كله ده سوونا ملا جوب كله أنت فقش فوق كل عيوننا أنت أنا مرسه ما دحويني وحين نقطي إن أنا نجيب جيسن إن أنا باغ شيدينه وأنصه هذا الله وهذا كيوك سوكر ما دحويني وحي لايهين ما دحويني هاله السيارين كان له isaga hawsha wata madaxweena hadaad wadato dadkaaga meesha ugu tala gashay diyaar baan u hayaa kaaligi ila xoolo xoolo dhaqastaan xoolahan ku noolayn xoolihiina mar hadii wax ku noolayn la jiray meel ay joogan ma hayno hadii aad shaqo ku lahayn oo wax been laga sheegayay tahay dadka waxa sameeyay annana nadiilaya adiga ku qaribaya madaxweynaha wax ka qabtaa weeyii bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan halkan baaq uga jeedinayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay annako ah dhamaystii berbera ee dhulkii aan lahayn ee buura lahaa ee biya lahaa ee beera lahaa ee aad taqaanay ee aad aragtay leen niman xigaalayn lahayn ee aad garanaysay ee aad dhexmari jirtay ayaa waxa ku soo baahay 400 cagaf boqolka cagafeeya ayaa waxay yiraahdeen 40 kilometir oo dhulkiina ayaa madaxweynuhu soo bixiyay waxaanu yiri waxan ka dhigayaa wax laga dhigayaa meel la siinayo wax lagu kaydinayo frison waxaanu madaxweynuhu kama suurtoodo dhulka beeraha leh ee buuraha leh ee dhul daaqsimeed kale kama suurowdo inuu bixiyo madaxweynuhu waxa lagu ma aqoonin nin xoolo leh buu ahaa nin aabihi geel leeyay buu ahaa nin awoogi geel leeyahay buu ahaa kama suurtoodo ummadan oo meel degan yiraacaynka waxaanu koogaysiinaynaa arrinka waxaanu naga joogo waan iska joojinay waxba uma naageysan arrinkaasi degdegda si degdeg ah inaad uga soo jawaabto oo warbixin aad noo siiso ayaanu ka doonaynaa bismillaahir rahmaanir rahiim dadkani dad kale ma aha oo dadkii deegaankan xabaalo tumaalood ama deegaankan xeebta ee berbera wixii ka sokeeya waxa dadkaasi cabashadu daaran tahay cagafyo halkan aan ugu nimiyigo oo xaadaya u dhisii goynaya oo dadkii reer miyiga iyo xoolo dhaqatada deegaanka ku moosaya arrinkaasi arrin aan u yeeli karna maaha cid wada ma ogin dowladda sare wada dowladda sare cidna ugama iman arrinkaa waxaan u leenahay maanta wax talaabo maanaan qaadin nabadgelyo ilaalinaya dadka nabadgelyada ugu jecel baan unahay dowladda waxaanu ka doonaynaa inay arrinkaasi degdeg oo soo cadayso ciddii arrinkaa ka dambaysa arrinka wada maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.